madaxweyne farmaajo oo sameeyey whatsapp group sare culus oo maanta la isu weydaarsaday codad sir iyo abaabulka muushin xasan sheekh iyo aadan madoobe lagu ridayo xildhibaanada ugu badnaa oo gruubka ku jira iyo tiradooda oo aan helnay shargareeya warbixintan galwareed meel walba ku tooran muuqaalka bijkeena galwareed soo fulowgareeya sidoo kale youtubekeena galwareed t v subscribe soo saara waa hagaaga mudan ayaalan ku bilaabo xogo kala duwan oo waaweyn ayay warbaahinta galwareed ka heshay whatsapp group uu sameeyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa isugu yimid gruubkan in ka badan 130 xildhibaan kuwaasi oo u diyaar garoobaya muushin ka dhan aadan madoobe isla markaana lagu soo ridayo xasan sheekh maxamuud oo ah madaxweynaha soomaaliya hadda whatsapp groupkan oo la sheegay in madaxweyne farmaajo uu sameeyey ayaan xogo kala duwan ka helnay sidoo kale codad sira oo nagu baahiyey ayaan xog idinkaga haynaa qaar ka mid a xildhibaanada codka ku duubay gruubka whatsappka oo aanu helnay ayaa markaasi waxay muujinayaan inuu socdo diyaar garoobigii ugu weynaa ee abid ee muushin looga xayuubinayo xilka xasan sheekh maxamuud sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe ayaa sida xogaha codadka aan helnay ay sheegayaan waxa ay markaasi qayb ka yihiin dadka muushinkan lagu toorayo xogta aan helnay ayaa sheegaysa in 123 xildhibaan ay markaasi mucaarisan yihiin xasan sheekh maxamuud isla markaana gruubkan ay ku wada jiraan waxaan idinahaynaa magacyada qaar ka mid a xildhibaanada gruubkan ku jira iyo sidoo kale codadka aan helay oo aan idiin soo baahin doono madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale gruubka ka hadlay farrin uu soo dhigay ayaan idinahaynaa xildhibaanaduna ay cood uga jawaabayeen oo markaasi muujinaya sida madaxweyne farmaajo uu markaasi xildhibaanada mucaarasa xasan sheekh maxamuud ugu boorinayo inay dowladnimada soomaaliya badbaadiyaan maadaama dalka hadda uu wajahayo khataro kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca wadamada dariska oo doonaya inay soomaaliya xaglaha u laabaan sannadaha soo aadan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo warbixin ama qoraal soo dhigay gruubka marka uu sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa wararka markaasi oo la wadaagay xildhibaanada in mas-uuliyadda ugu weyn ee badbaadinta soomaaliya ay maanta iyaga saaran tahay loona baahan yahay inay si toosa uga hortagaan khataraha kusoo wajahan qaranka ay maleegayaan xasan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisa madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale xildhibaanadan 123 kor dhaafaya waxa uu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan sidii ay dalka soomaaliya uga badbaadin lahaayeen khataro kala duwan oo kusoo foolay waxa uu sheegay in wadamada daariska ay abaabulayaan qorshayaal kala duwan oo soomaaliya lagu curyaaminayo sidoo kale madaxweyne xasan ayaa sheegay in gobolka markaas oo madaxweyne farmaaje in kooxda t b l f ay bilowday inay soomaaliya gudahooda duulaan kaga qaatay wadanka etoobiya isagoo tusaale ahaan usoo qaatay dagaal ka socda gobolka soomaali galbeed oo uu sheegay in kooxda t b l f oo magaalada muqdisho iyo gobollada kala duwan ee dalka iska abaabushay ay bilaabeen inay duulaan weerar aanha ku qaadaan gobolka soomaali galbeed iyaga oo doonaya inay dowladda ethoobiya dagaal curyaamina ay ku bilaabaan qaar ka mid a xildhibaanada oo gaar iyo 10 xildhibaan ayaa cood kusoo duubay gruubka waxaana qaarkood ay markaasi muujinayeen siday ugu diyaar garoobayaan muushinkan xilka looga xayuubinayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee hadda bilowday sidoo kale madaxweyne farmaajo qodobada uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa markuu xildhibaanadan ku boorinayay inay dowladnimada soomaaliya iyo jiritaanka ummadeed ee soomaaliyeed badbaadiyaan in saasaanta socotay u egtay in kenya ay si toosa saameyn ugu yeelanayso dowladnimada soomaaliya sidoo kale waxa uu soo bandhigay xogaha la xiriira burburka hay-adda nabadsugada iyo sodonka qaranka ee soomaaliya kusoo wajahan xilligan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa yiri miyaadan ogeyn in soomaaliya ay khatar ku jirto kama warhaydaan miya xogta hay-adda nabadsugada halka ay hadda ku dambayso wadamada dibadda ayaa si toos ula wareegay xogtii qaranka soomaaliya waxay heleen xogihii soomaaliyeed isla markaana waxay u diyaar garoobayaan hadda inay duulaan nagu soo qaadaan idinka ayaa laidinka baahan yahay inaad si toosa u diidaan dhibaatooyinka dalka ka socda xasan sheekh maxamuud uma muuqdin in maskaxdiisa dalkan ku maaraynaya laakiin dad siyaasiyiina oo kale dana gaara ayaa doonaya inay soomaaliya curyaamiyaan ayuu yidhi madaxweyne farmaajo wuxuu sheegay in qaarkood ay u shaqeeyaan kooxo argagixisa oo dalka iyo dibadda ka howlgala wuxuu sheegay in inta badan siyaasiyiinta xasan sheekh ka agdhow ay kooxda t b l f si toos ugu xiran yihiin halka kuwo kale wadamada dariska ay mushaar ka qaataan sidoo kale waxa uu sheegay hoggaanka hay-adda nisa in hadda uu wajahayo welwel xoogan kadib markii ay la wareegtay kooxda argagixisada ee al-shabaab
madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xildhibaanadan kula taliyay inay qaadaan tallaabo ay waajibaadkooda ku gudanayaan, isaga oo sheegay in ay badan yihiin karadooda maadaama 123 ay hadda gruubkan ku wada jiraan loona baahan yahay inay si toosa u qaataan mas-uuliyadooda ayna diyaariyaan mooshinka xilka looga xayoobinayo xasan sheekh maxamuud iyo aadan madoobe oo uu sheegay inay ka muuqato dammaanaan baahsan oo aan soomaaliya u danaynin sannadaha soo aadan. sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo gruubkan whatsappka uu sameeyey oo isagoo admanka ka yahay islamarkaana xoog kala duwan aan ka helna ayaa qaar ka mid a xildhibaanada codka duubay waxaa ka mid a codadkooda oo markaas aan idin maqashiin doono inay diyaar u yihiin inay mooshinka diyaariyaan islamarkaana kulanka ugu horreeya ee golaha marka uu isugu yimaado ay halkaasi geyn doonaan. waxay sheegeen sidoo kale aadan madoobe markaasi inay diyaarinayaan mooshin ka dhan oo ay doonayaan inay kula xisaabtamaan. waxay sheegeen in xildhibaanadan sidoo kale ay jiraan in ka badan markaasi 100 xildhibaan oo iyaguna bannaanka ka wada abaabulka mooshin ka dhan, laakiin xildhibaanadan 120-ka gaariya ayaa sheegay in iyagu awood u leeyihiin inay qaadaan tallaabo soomaaliya lagu badbaadinayo xilligan aada u cagkiran tahay xaaladda soomaaliya. waxay sheegeen xasan sheekh maxamuud inuu yahay nin aan markaasi indhaba u lahayn wax ka qabashada xaaladaha ku gadaaman guud ahaan qaranka, islamarkaana uu wadamada dariska ku wareegayo arrimaha abaarada ee waddanka ka jira ayay si toos u soo bandhigeen xildhibaa inay tahay caqabada ugu weyn ee soomaaliya ay ka wajihi karto dhinaca nolosha. sidoo kale xaaladaha amni ee kusoo kordhay dalka, gaar ahaan dagaalka ka socda gobolka Bakool, ayay sheegay inay tahay mid loo yaryeelay maadaama hay-addii nabad sugidda ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen ayna tahay caqabad soomaaliya soo wajahday, isla markaana ay tahay in looga diyaar garoobo siday wax looga qaban lahaa arrintan. xasan sheekh maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay bilaabay inuu dalalka dariska ku tago kulamo kala duwan, isagoo mas-uuliyiinta dalalkaasi kulamo kala duwan la yeelanayay. arrintaas waxay si toosa caqabad uga ahayd midnimada iyo jiritaanka soomaaliya, iyo sidoo kale in dalka soomaaliyeed uu hadda noqdo dal u diyaar garoobaya xaalada la xiriira inay soomaaliya markaasi wadamada dariska si toosa saameyn ugu yeelato. laakiin waxa ay muujinaysaa arrinta iyo tallaabooyinka madaxweyne xasan sheekh maxamuud qaadayo in arrinta la xiriirta xaaladaha ku gadaaman guud ahaan qaranka ay tilmaamayaan in mooshinada iyo xogaha kala duwan ay muujinayaan in soomaaliya ay markaasi wajihi karto xaalado kala duwan oo wadamada dariska ay saameyn ku yeelan karaan sannadaha soo aadan, sida ka muuqata tallaabooyinka xasan sheekh maxamuud qaadayo gruubkan whatsappka oo la sheegay in xildhibaano badan ay kusoo darsamayaan hadda, ayaa markaasi waxa ay u diyaar garoobayaan dadka ku jira inay mooshin si toosa ugu bilaabaan kooxda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hadda iyagu aan u muuqan dad ka dhabaynaya shaqadii loo egmaday iyo xaqiiqooyinka horyaala dowladnimada soomaaliya. shigar iyo xogaal qaybta fala nagula wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafne fi amaanillah.